وشني لباتنك بشه نوفمبر سنه كالابا كونسيديد يطبن وركه وحديث وتبين يانيغو عمر محمد صومانه انكو بلابون سيدا هردع وركا داوني سين مدحوينها دلك جبوتي مدن اسماعيل عمر جيلي هي مانتا سير رسمي وحا ودولات كما قالت جبوتي عاصمه دلكا سوك كاردا دقي حافظ عصوب او لدون يو ان لغير جيليو مقالدا سي جبوتي حسين عمر ايا كسو رمي جبوتي halkani waa banaanka tan caasimadda Djibouti gaar ahaan banaankan oo ku yaala deegaanka loo yaqaan biga 13 ee dowladka caasimadda Djibouti waxana goobtan lagu wada mustaqbalka inay noqoto xaafada cusub ee Saba mashruucaas oo mid hirgelinayo banka loo yaqaan Saba Africa Bank ee ka howlgala jamhuuriyadda Djibouti xafladda dhagax dhiga ayaa kulmisay xubnaha xukuumadda Djibouti xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo masuuliyiinta bankiga Saba Africa Bank madaxweyne Gill ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xaafada Saba oo ka kooban 27 guryo bilowgii munaasabadan waxa ka hadlay Xamiid Al Ahmed oo ka tirsan golaha maamul ee Saba African Bank waxa uu xusay doorka banka Saba oo ah bank u adeegay buudhi umada reer Djibouti iyo geeska Afrika gudoomiyaha bankiga dhexe ee Djibouti Ahmed Usman Ali oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa hoos ka xariiqay in Saba African Bank uu yahay bankigii ugu horeeyay ee ku shaqeeyay sharciyada Islaamka ee ka hana qaada jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle ayaa soo dhaweeyay dadaalka cusub ee Saba Africa Bank waxaana uu yiri aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Saba baananka Islaamiga ah marka aan albaabada u furnay dadkeennu ma in badan baa ka aqoon darnayd ama ka cilmi darnayd dee waa bank Islaami ahay بنك إسلامي ما بلاش بكل شقية ولا جاي دم أنا ده نادي ولا بنك إسلامي هو هي بنك الربوي هو كلا دويني هك كلا دوان هذا إننا بلا فائدة ما صحنا يدي ما بشقة بمجرته العك تعد لي أنت عدين وحب ترين معنا أي لا ده مجرت كل كا إند مفاهيمته إيو شرائع إيو قانون كا ويلا ومدى إسلام كمان العك تينو فرنجي هدينا كي كبدنين كما يرى كل كا وحل وحي بانانكو اي كش قينيين اما مؤسسوين اما هي اذا كلا مالي اي كش قينيسي انتو وقرين انتو علم بيلي انتو وحل قدونا يا بانك سنترال كو انو دات كبرو وفي الجاريزيو او تسو ان بانك اسلامي اديغو او يعني ملتزم كو دين تادي يشروع ديدي ان اد يعني ان جنعس ان كو سمين كرتو هرومر ان كو سمين كرتو كيد ندغان كرتو قبل قبل دي مناسبة سي وحا ورباهينتا لا هادلي وزيرة غريينتا جمهورية جيبوتي امينة عبدي ادن قدوميها بنكيكا دحي سومالاند احمد حسن عرو هي محمود يونس وكاميدا بنكيكا سب افريكا بنك وحانا كورمين مناسبة دي اهمية ديدا maalin kasto qof dhasho marka uu weynaado waxa loo baahay guri guri buu baahayaa maalinta hore dhaqalka hooyada iyo abaha joogtid marka de weynaatida maxay ay adigu taaba gashideed waa shaqaysatid guri baad u baahantay marka inta nolosha jirto baahida guriguna way jiraysa laakiin anagu way noo qorsheysan tahay inta baahidaas ay tahay inaan markasta ka jawaabno oo qorsheynteeda galo oo maaliyadii lagu dhisay soo ururino wayan anaga hawsheeyo oo waxa weey horumar weyn oo Djibouti gaadhay oo ah waliba xagga baananka inay baanan fara badan meeshii maadaana ay noqotay centerkii baananka geeska Afrika oo aan wax badan kaga dayan karo ayaanu kala isku soo dhaweyn fiican waan ka helay maxaan ku yiraahdaa governorka bankiga dhexe ee Djibouti Ahmed Usman isagoo waa la kulmay xiriir fiican si aan u yeelano oo waliba khaasatan tababar ay shaqaalaha noo sameeyeen maadaama iyagu naga hormarsan yihiin waxa kale la kulmay Saba Bank oo aan doonayno inaan iyagana keenno Somaliland waxay nooga dhigan tahay inaan xub ridanay in horumarkii 12 sanadood oo sii kordhay in insha Allah taala wuxuu ahaa markii hore branch buu ahaa maantana waxa weeyaan banki buu noqday in tajrubada aan sameeyneena waxaan rajaynaynaa inuu geeska Afrika oo dhan in Djibouti soo ka hana qaada ilaa u fida geeska Afrika oo dhan dagax dhiga mashruucan ku aadan dhismaha guryaha cusub ee xafada Saba ku soo beegmaya bilihii ugu dambeeyay sanadka 2018 sanadkan oo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu wasteeyay inuu yahay sanadkii guriyeynta Xuseen Cumar TV Universal Djibouti musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxweynaha Puntland qaarkood ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland
waxay ka digeen in dib ay u dhacdo doorashada madaxweynaha oo loo balansan yahay 8da bisha January sanadka 2019 waxana sidoo kale musharaxiintan ay sheegeen in madaxweynaha Puntland xilligan Cabdiweli Maxamed Cali uu isku koobo soo magacaabinta gudiga xalinta khilaafaadka Jaamac Cabdiraxmaan ayaa ka soo waramay garoowe Aadan Maxamed Ciise Gaadale Cabdirasaaq Cabdullaahi Jannagale iyo Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland 2019 ayaa warsaxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga digeen madaxweynaha talada haya ee Puntland inuu kaliye isku koobo soo magacaabista gudiga xalinta khilaafaadka Puntland musharaxiintan ayaa sidoo kale ka digay in doorashadu uu waqtigeeda dib uga dhacdo maadaama ay sheegeen xilliga haray uu yar yahay isla markaana aan la soo magacaabin gudiga xalinta khilaafaadka sida aan wada ognahay inta badan xildhibaanada Puntland waxa ay beelahooda ka iimaanayaan iyaga oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo kala duwan waxa kala saari kara waa gudiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarida xildhibaanada ee loo yaqaan fitting committee hadii gudigaasi uu san ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn aan u lahayn xaaladda dhaqan iyo mid siyaasadeed ee Puntland waxa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda kow madax bannaanida iyo kalsoonida gudiga lagu qabo oo la waayo mar hadii aan laga tala gelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha talada haya oo kaliya labo in ay noqdaan gudigaasi kuwa ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha kursiga ku fadhiya oo kaliya saddex in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo madaxweynaha oo kaliya afar in liiska laga saaro xildhibaano badan oo si sax ah beelahooda u soo gudbiyeen hadii aan madaxweynuhu dantiisa ka hadii madaxweynuhu dantiisa ka arki waayo shan in ay meel ka dhac weyn ku tahay isimada dhaqanka Puntland taas oo cadaawad iyo khilaaf xoogan horseedi karta sidoo kalena abuuri karta khalkhal amni xumo iyo dhaawac soo gaara wadajirka dadka iyo umada reer Puntland ugu dambeyn in doorashadu dib u dhacdo mar hadii khilaaf yimaado oo la isku qas oo la isku qabsado liiska xildhibaanada intaas oo dhibaato ayaa ka iman karta hadii aan dadka gudigaas khilaafaadka aysan ka wada tashan madaxweynaha xilka haya iyo murashaxiinta waqtigan hadda jooga iyo hadii loo baahdo isimada iyo waxgaradka ee musharaxiinta soo saaray warsaxaafadeedkan waa Aadan Maxamed Ciise Gaadale Cabdirasaaq Cabdullaahi Jaamac Jannagale iyo Khaliif Ciise Mudan tala soo jeedin waa in shuruudaha gudiga iyo awoodaha iyo awoodahooda la isku waafaqo oo musharaxiinta isimada dawladda iyo bulshada rayidka ahay isku raacaan ba in laga wada tashado magacaabista gudiga khilaafaadka iyo kala saarida xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadda in xubnaha gudigu noqdaan kuwa isu dheelitiran kana kooban gobolada Puntland Jaamac Cabdiraxmaan Axmed iyo Fersal TV garowe adbu maasay xayuuriyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan oo warbixintaas nooga soo diray magaalada garowe shanta bisha December ay soo socota waxaa loo balansan yahay in magaalada Baydhabo ay xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulkaasi haddaba gudiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha maanta xafiiskooda magaalada Baydhabo waxay ka bilaabeen in ay bixiyaan shahaadooyinka ay siinayaan musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashadaasi wariyahayaga Muxyiddin Xasan Maxamed Xusni ayaa warkan nooga soo diray Baydhabo gudiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay bilaabeen qabashada araajooyinka iyagoona shahaadooyinka ku wareejinayay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada dhacaysa 5 bisha December ee soo socota
شيخ مختار روبو أو منصور عبد العزيز لفتقرن آذن محمد نور آذن سرنسور تليه هراء نبس جدا حسين يحب نكله أياب ما أنت لسيي شهادوين كا يجون مري شروطه يوحيابه لوجا بعنا شيخ مختار روبو آذن سرنسور أيا درين كود كور ما أنت مركي أي شهادوين كلسيي كدب كنت في هذا وين إيتا هاي في هذا السوكو بكرين إيتا هاي كنتي وحان كلو ربا إنان هالكان كعديو دادكي شاكي كي جري إنان مشارح نقولا إنان كهري دونو مشارح نمدان وحا او عداتي مانت إنان أهي مشارح اتاقن مدحوينة وكونفور قلبي سوماليا ونو ترتمي دونو وقتي لو قبتي إن شاء الله وهدو الله يرادو إن مدحوينة دولشيس لو قبتو سيدا دلات دا مانت شركة جرائد وحكوسة بسنا إنان هالكان كو عديو هل ما نظر أنه فرصة كفا إذا سنعي وحان هل كان باقو قدريا هل ما نظر كونفورك البيت سوماليا إنه قاني قسيان سيدان كنا قلنا لها مدحوينا كونفورك البيت سوماليا وحان كلو هل كان باقو قدريا شعب كونفورك البيت ميركستو أي جوغان إنه كود لي تقريان هل ما نظر إن لدورتم مدحوينا مستقبل قوضة هنانكرا إن لدورتم مدحوينا كونفورك البيت هوشي سكسو بحكرا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد إلهي أن مهد نغان أولا ثم ما يبقى أن مهد نغان قدو دور رشادة كونفور قلبة الصوماليا قدو مياها قدو كو حقينك قدو مياها حق حينت رمان حبنها قدو دور رشادة كونفور قلبة الصوماليا صدوان أكسن غو احترام كله ويونيني انك بدلين شهادة دي هراء أنا قادة دي اللي إنك بدلي أو اللي إنسي شهادة عصب أو وسصحيح قدوميها عصب هي دي أنك محد نقع ما يرجع يأيك أنفر قلبات إن دور الشكر ليذا دور الشدع حلال نقت حر نقت عدالة نقت لغنى دات انظلمين لغنى اللي انظلمين ما يلي إن شاقه إن شاء الله تعالى دات قدما أنتيو ينونو أقل هذا دونا نتيجة كستو صحيح هو قبل كاكوبات ما يلي أنشاغان دادك لير كونفور قلبيد إنيو اسكفلان هذا دونام بإذن الله تعالى دورة شادة كونفور قلبيد ودعي دون تشانتا بيشة ديسمبر أيا نغن دون تا مدلولان حوغن كود أحمر مشارحين تا دولة قبلات كونفور قلبيد اتاقن حلك مدحوين نما أفرت السنة سوى سعوتا محدين حسن يونفارسل تي في باي دابو riyaayiga muhiimadin xusni iyo warbixintiisi bixinta shahaadooyinka doorashada madaxtinimada koonfur galbeed aan halkaas ku dhaafno markana 16 ka maalmood ee ololaha ka dhanka ah tacdiyada dumarka waxay inta badan ay ku asteysan yihiin 25 ka bisha November sanad walba waxna maanta magaalada Muqdisho furitaanka ololahaasi kaga dhawaaqay wakiilka ergeyga gaarka ee jamciyadda qurmaha ka dhaxeysa u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada Soomaaliya Beta Degle warmixin amurtaas ku saabsan waxay noo qaada dhigaya wariyahayaga Cabdi Axiis Ibraahin Ahmed OK 25 bisha November sanad walba hay'adaha xuquuqda aadanaha qaramada midoobay waxay u asteeyeen inay tahay ku dhawaaqista maalinta caalamiga ah ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada jinsiga magaalada Muqdisho waxa maanta lagu qabtay kulan lagaga dhawaaqay ololaha 16 ka maalmood waxana si rasmi ah ugu dhawaaqay wakiilka gaarka ah ee xukayaha guud ee qaramada midoobay arimaha gargaarka iyo bini'aadnimada ee Soomaaliya Beta Dakelig wakiil ka socday hay'adaha ka shaqeeya arimaha ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa madasha ku sugnay waxana ay isla soo qaadeen in maalintan caalamiga ah ay tahay mid lagu xasuusanayo dhibaatooyinka loo geystay haweenka Soomaaliyeed sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska arimaha bini'aadnimada qaramada midoobay ee Soomaaliya We gather here today to launch the annual 16 days of activism against gender-based violence this is a global campaign that's aimed at raising awareness on the need for violence against women and girls. In an Belawno, the Taliban came out as an ally. First of all, the fifth of the international day for the elimination of violence. And the seventh day, which is the day. And the gender-based violence,
taasoo ah campaign ama waxaan dagaal oo adduunka ku saabsan ka socda si mid kor loogu qaado fahamka iyo dareenka iyo kubiraadasanaanta dadka arrinta xadgudubka lagu hayo gabdhaha iyo haweenka lagu hayo guud ahaan. Marka ololahan wuxuu mataqaana muhiim yahay laba siyaalood oo maalmood oo laba maalmood oo haweenka xuquuqdooda difaaca haweenka xuquuqda haweenka 25th December waxaa weeye maalinta caalamiga ah ee loo aqoonsaday tirtiridda ama ciribtirka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. This is a positive step in addressing sexual violence and strengthening the provision of support to survivors. qaar ka mid ah xubnaha matalayay ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga sida ay goobta ka tilmaameen xubnihii madasha ka hadlay. dhibka adduunku waa wada qabaa markay noqoto siyaasadda ka qaybgalkeeda baahida markay noqoto wax gaarana waa la qabaayo. Wadamada dagaaladu ay aafeeyeen oo calaaduhu baabi'iyeen sida soomaaliya oo kale haweenku waxay qabaan dhib gaara, gabdhaha yarirka waxay qabaan dhib gaara. maxaa yeelay waxbarashadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay shaqadii ma ahan diyaar, maxaa yeelay noloshii isma saarna. Marka si wixii markaas dhibaatada taagan inta loo kaashado annagana waxaan la ka rabaa dadka gudaha joogay baanu nahay inaan diyaarno baahiyada taagan sidii aan ugala qaybgeli lahayn adduunka ula qaybsan lahayn adduunkuna uu naga kaalmeeyo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed OK TV Universa magaalada Muqdisho. Mahadsanid OK. warar aan gowrdhow ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegaya in shan ka mid ah xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa tartanka doorashada madaxweynaha ay ku dhawaaqeen in ay ka hareen tartankaasi. shantan musharax ayaa sheegay inay u tanaasuleen Sheekh Mukhtaar Roobo Abu Mansuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. shanta bisha December ee soo socota waxaa loo ballansan yahay in Baydhabo lagu qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta caasimadda ku qabatay shir ku saabsan arrimaha dastuurka gaar ahaan qaybta xuquuqda aadanaha. Sakriye Maxamuud Timcade ayaa faahfaahinaya. magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay maanta shir looga hadlayay arrimaha dastuurka ee xuquuqul aadanaha iyadoo lagu eegayay cutubka labaad ee dastuurka qabyada. waxaa ka qayb galay dadka naafada ee ku nool gobolka, xubno matalayay barakacayaasha iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya. inta badan waxaa looga hadlayay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo wax ka qabashada waqtigan loo baahan yahay. deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay goobta. waxaan aaminsanahay in qof walba uu maaragtay xuquuqdiisa ka dhex arkaayo inay Soomaali noqon karto meel qof walba xuquuqdiisa aan lagu aanan maaragta uusan ku weynaynin in maaragta ay noqoto dastuur dadko dhan ay ka muuqdaan. taasna macnaheedu waxay keenaysaa in aan helno Soomaaliya oo maaragtay horumar gaarta oo hore u socota oo qof walbadana uu ka shaqeeyo horumarkeeda. laakiin haddii ay jiraan dad dulman oo aanan mujtamac wixii la helaayay ama shaqo ha noqoto ama nooc walbaba ha noqotee qofkii hadduusan ka helaynin qaybtii kaga aadnayd uu iska dhex arkaynin waxay noqonaysaa mar walba inaa heshid maaragtay mujtamac dulman, mujtamac wax gocanaya, mujtamac ay wax ka maqan yihiin. marka horta waxaan nahay dowlad dagaalo badan kusoo jirto soo kabanaysa meel fiican u socota haddii ilaahay yiraaho waxyaabahan yaryarka haddii aan dastuurkeena ku qeexno waxaan aaminsanahay inaan helayno maaragtay muwaadiniin la dhacsan xuquuqdoodu inay maaragtay meel saaran tahay ay heli karaan. dhowaan culummada ayaa aad ugu hadashay sharciga jinsiga kaasoo horey u ansixisay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. waxaa la filay in dhowaan la horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya kadib si uu u dhaqangalo sharcigaasi. sababaha loo hakiyay waxaa madasha ka sharaxay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, xaliime yare oo ka mid ahay dadkii ka qayb galay shirkan. xuquuqda haweenka sharcigii quseeyey waa yaalla, waa hakisan yahay, wuxuu u hakisan yahay
wadaadada wax ka sheegeen shiiqyaasha wax ka sheegayaas shiiqyaasha xaq u leeyeen hadii wax qalad ka jiro inay wax ka sheegaan oo banaanka la soo saaro annaga dad muslim ah nahay wax muslimka ka soo horjeedana ma qaadanayna laakiin halaysi soo hor fariisto ugu dambeyn shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood waxa dhaafuray wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoos Jabriil fursadan aan u fursanahay inaad nagu soo qayb gashaan labada wasaaradood ayaa hadda ka hor wada hadlay sidii aan ra'yiga isugu keen lahayn dhinaca xuquuqul insaanka iyo dastuurka dadka oo xuquuq raadiska ah oo hadda meeshaan wada jooga oo ay ka mid yihiin naafada ay ka mid yihiin dumarka ay ka mid yihiin barakacyaasha ay ka mid yihiin beelaha ku dulman siyaasadda inaan isu keeno aan madax isgelino aan arac ka soo saarno aradaas aan fiirino sidii loogu bedeli lahaa wax mataqaana mira dal ah Zikriye Maxamuud Timcade Universal TV Muqdisho سعيد عبد الله الدني oo kamid ah musharaxiinta ka qayb galaysa tartanka doorashada madaxweynaha Puntland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha xilka ka dhamaanaya ee Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas in uu san waxba ka qaban balanqaadadii uu sameeyay xilligii uu ka qayb galayay ololaha doorashada madaxweynaha 2014 musharax سعيد عبد الله الدني ayaa hadalkan ka jeediyay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xilli halkaas uu ka qayb galayay kulan uu bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu soo bandhigayay barnaamijkiisa siyaasadeed Maxamuud musharax xilka madaxtinimo ee Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay magaalada Boosaaso ka qayb galay kulan ballaaran oo bulshada magaalada Boosaaso ugu soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed waxana kulan ka qayb galay siyaasiyiin odayaal dhaqameed wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso musharax Saciid Cabdullaahi Dani oo ugu horeyn hadlay waxa uu ka sheekeyay xaaladda guud ee Puntland gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga waxana uu mar kale xukuumadda iminka talada haysa ku eedeeyay inay ku guul dareysatay waxqabadka ee bulshadu ka filaysay Puntland waxa lagu yaqaanaa nabad kala dambeyn iyo hoggaansanaan waxaan aad ugu xumahay in xukuumadda hadda joogtay ku celceliso waa xukuumadii kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka idinka ayni weydiiyay ma tahay xukuumadii kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aan degada Boosaaso ee iyadana waa xiranta ayra boorka Boosaaso iyo Kangarowe xukuumadan waa ka horeeyeen madaxweyne Gaas intuu jooga masruuca aan dhihi lahaa alle leh kaabu uu qabtay wadada Garowe iyo Gaalkacyo u dhaxeysa iyadina waa ogaatay waxay ku dambeysay waxaa la yiri nimaan kuu furi doonin oo yuu kuu rarin intii yareed buu intuu ka qaaday baa hadda bacaa tahay meel la maro leeyahay dekedda garacadu isku soo sawiraayo si cad bay u sheegteen isaguna u sheegay ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo Soomaali oo dhan baa dhisanaysa dawladda Puntland meel ay ka soo gasho male Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu soo hadal qaaday socdaal uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu ku yimid deegaanka Tukarag ee gobolka Sool waxyaabaha fool xumada ku ah Puntland waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo calan cas oo SNM ah oo maalin walba uu ku soo ordayo deegaanno uusan dadkiisuna degin xukuumina arintaas waan uga digeynaa hadda SNM ahayd rag SSDF halka joogo iyagu ruuxadoodu hadda waa la iska ka caabinayaa hadda joogi weydo USB baa joogta waxaan anigu qirayaa ninkii wanaag waaya ninkii wanaag diida dadkan waxa weeye jawaab adag bay ka bixinayaan siyaasi Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ka codsaday bulshada reer Puntland inay kala shaqeeyaan hamigiisa ah sidii loo heli lahaa Puntland qurux badan sida uu hadalka u dhigay waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland oo aan u sheegayaa in aan ka wada shaqeyno sidii aan Puntland qurux badan u dhisi lahayn midaysan meel u wada jeeda danaheeda qabsata dalka Soomaaliya kaalintii hormuudka ay ku lahayd ka qaadata deegaanada aan dariska la nahay ee soo socda isbeddelada ku soo socdaan ee gobolka u toogaysa dib u soo celisa dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii noqoto magaalo loo soo carara aysan noqon Puntland meelo laga cararo waxaa samayn kara waa dadkeeda
dadka reer Puntland arintaas waxa la rabaa meel kasto ay joogan inay u istaagaan. Ugu dambeyntii musharax Siid Cabdullaahi Dani ayaa ugu baaqay wax garadka soo xulaya baarlamaanka cusub inay mas'uuliyad iska saaraan sidii bulshada ay ugu soo doori lahaayeen shakhsiyaad ka turjumi kara danahooda. Dadka baarlamaanka ah waxaan ka codsanayaa marka la xulayana dadka xulaya inay ka fiirsadaan, marka la xulana inay noqdaan dad fariintii la soo faray oo mas'uuliyadaha ka soo bixi kara. Waan ku rajo weynahay hifafaalaha iyo diilada ii muuqata dadka maanta Puntland bisayl bay joogaan, garasho dheer bay joogaan. Kulanka ayaa muddadii uu socday waxaa hadalla ka jeediyay qaar ka mid a siyaasiyiintii waxgarad ka qayb galay, waxayna soo dhoweeyeen ololaha musharaxnimo ee Siid Cabdullaahi Dani. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso. Mahadsaned Madani oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso. Sidoo kale musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada madaxweynaha Puntland ayaa ololahooda waxa ay ka wadaan guud ahaanba gobolada Puntland, waxaana dadka ay u soo bandhigayaan barnaamijyadooda siyaasadeed haddii ay ku guuleystaan xilka madaxtinimada. 8 January 2019 waxaa loo ballansan yahay in magaalada Garowe lagu qabto doorashada madaxweynaha Puntland. Wararkii Puntland ayaanu ku guda jirnaay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in guddoomiyaha degmada Garowe uu si rasmi ah u dhagax dhigay buundo muhiim u noqonaysa hirgelinteeda. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Garowe waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa bilicda caasimadda iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe oo baahi weyn u qabay hirgelinta buundadaasi. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa mar kale ka soo diray warkan magaalada Garowe. Waxaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland buundo cusub oo dadmareen ah, taas oo isku xiri doonta magaalada, dugsiga sare ee Gambool, xarunta agoonta, madaxtooyada, kulliyadda macallimiinta, jaamacadda BSU iyo cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe ayaa dhagax dhigay buundadan cusub oo si casri ah loo dhisayo. Buundadan ayaa noqonaysa mid lagu dhisayo si isxilqaanimo ah oo guud ahaan dadweynuhu ay ka qayb qaadanayaan dhismaheeda. Dhaqaalaha ku baxaya ayaa dhan $70,000 iyadoona la sheegay in lagu dhisayo muddo dhan 45 cisho. Guddiga dhismahan oo ah haween ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb galo dhismaha buundadan, iyagoona sidoo kale ku deeqay lacagtii ugu horreysay. Waa baahi ka timid bulshada oo aan aragnay in maaragtay la-aanteed ay caqabad ku tahay isu socodka dadweynaha iyo dadweynaha guryaha kule iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulada. Waxaan ugu deeqayaa $10,000 oo ugu horreeyay inaan ku dhiirigelino wadadan in la sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland, caasimadu waa indhaheenni, caasimadu waa meesha la rabo quruxda iyo tayada iyo maaragtay iyo hal abuurka inuu ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan idin sheego anigoo kugu hadlaya magaca ganacsatada haweenka ee Garowe ee Puntland, in aniguna aan ku deeqayo ilaa iyo $2,500. Hadii la yiraahday waxaa lagu dhisayaa ilaa iyo $70,000 ilaa $100,000. Waxaan u malaynayaa maalin gudaheed haddii $1 laga aruuriyo dadka degan magaalada inay wada bixin karaan maalin gudaheed. Injineerka dhisaya buundadan ayaa ka warbixiyay qaabka ay noqonayso buundadu. Shacabkeennu wuu samayn karaa, 12 buu samaysan karaa, wax ka badan intaa samayn karaa. Laakiin dadnimada ku xidhantahay fahamka waxaa leeyahay wadada iyada ciyaal ku dhibay ku qabaan waa Public Bridge, waa wada hawada maraysa oo 120 mitir ah, 120 km hawada maraysa, leerkeeda bay leedahay, biyahana kor bay ka maraysaa. Qof kasto muslim iyo gaalo, qof kasto dambaa ka jirto waa maraya wadada iyada oo hadda yar 60 km meelaha tegaysa oo jeclahay haddii wax loo seelo inay 75 days ku dhamaato, waxaa leeyahay 45 days. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Garowe ay si weyn uga qayb qaadanayso hirgelinta buundadan oo ah mid muhiim ah. Dadweynihii ah inaan halkan ku daahfurayno oo ku dhagax dhigayno buundada duusha fly over baa la yidhahdaa, waa buundada duusha oo loogu talagalay ardada iyo maxaa la yidhaahdaa dadka isbitaalka u socda, ardada iskuulka sare, kuwa jaamacadaha, kuwa agoonta inay maraan halkan oo ah togi weynaa ee magaalada oo marar badan biyo maraan, marar badanna habeenkii maadaama ardadu jaamacadaha ka baxdo ay dhib amni kala kulmi karaan. Waa mashruuc iskaa wax u qabsa. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadano oo weliba qayb libaax ka qaadano
wixii ku baxaya iyo hawsheeda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in aan u sameyno qareemida ugu sareysa. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garoowe. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar socdaal dhanka dhulka ah ku maraya deegaanka ka tirsan bariga Soomaaliland ayaa maanta gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanka Ciil Afween oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Ciil Afween. Waftigii ballaadhnaa uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diirran loogu soo dhaweeyay degmada Ciil Afween ee galbeedka gobolka Sanaag. ugu horeyna waxaa halkaas iska hadlay maamulka degmada Ciil Afween, salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kale. madaxweyne ku soo dhawow degmada Ciil Afween, insha allahu tacaala wixii waraa iyo wixii waraysana kadibaan ka dhigan doonaa. madaxweyne haddii inta badan dadka nabadda ka shaqaynaysay waa israbtaa, rixin bay ahaayeen, walaalahooda dhashay bay ahaayeen, iyagu way wanaagsanaayeen. intii yarayda wax ku kala jireenna aragtidaada ayaa kulmisay. degmadii ugu horreysay Soomaaliland waa degmo caan ah, waa dhulkii taariikhiga ahaa, intii yarayda bariiqada ahaydna waa tii hortay la sheegado. waanu ka toobad keeno insha allah maanta noogu dambaysa. sow maaha sidaa biyaha waa kuu sheegnay. waxaa kale oo jira dhakhtarkii caafimaadkii saddexdaa qodob baan lahaa anigu. waddadii waa dhammaatay, caafimaadkii halkaa maalintii aad maraysay ololii ugu dambeeyey bayso oanu wax walaasan ku caan baxno haddii ilaahay ka dhigo. waxaanu aad iyo aad u jeclayn xilli roobaad inaad nagu soo deeganto. bankaad ilaa maanta soo socotay marka roobku da-o saasuu isu qabsadaa dooga iyo xoolaha iyo saasay quruxda waad yaabtaa. aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa madaxweyne xilli kulul. turxaan bixinteedii iyo ka hadalkeedii iyo inaanay weedar ka ballaanayn sidaa bulshadu inay ogaato nagu ogaato ayaanu doonaynaa. naanaystaana insha allah waa iska maari doonaa. Ciil Afween weli way qurux badan tahay, waa adiga arka shalayna lixdii kooxood ee magaalada wada cayaaray. kelmad badan iyo hadal halkan igama bannaana, waan iska wareejinaya makarofka. maanta reer Ciil Afween oo wada dhan dhammaantood iyagaan cadaawada iyo xumaanusayn inay hortaada madaxweyne taagan yihiin, ardaydii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaan taasoo calaamad nabadgelyo oo wanaagsan iyo isdhexgal. soo dhowow annagoo qurbajoog iyo qolqoljoogba haddaanu nahay reer Ciil Afween, dadaalkii nabadda ee lagu bixiyey juhdiga badan ee xukuumaddu ay maaragtay cid walba u soo dirtay, ee culimaawdiinkii dalka u joogaan, ee irgadii salaadiintae berigii hore dhammaysay u joogaan, annaguna aanu ku soo biirna iyo midnimadu ka muuqataba waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. hadalka badin maayo laba qodob uu maadhahayaa wanaag iyo biliic iyo xushmo iyo runtii midnima idinka muuqata ilaahay idin siyaadiyo. waxaa dadweynaha loo sheegaya hawlkaasu halkiibuu yaallaa. nin walba wixii lagaa doonaya waa lagaa doonaya, haddii lagaa waayona waa lagugu fulinaya. ha la ogaadataa xukuumaddu wax badan baa ku dhaliisheen, waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinno wax kasta oo halka. ugu dambeynna waxaa madashaasi soo afmeeray madaxweynaha qaranka Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo safar shaqo ku maraya qaar ka mid ah wadamada caalamka oo ayaa ka soo laabtay waddanka Talyaaniga, halkaasoo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo weliba Talyaaniga. magaalada Kampala ee caasimada waddanka Uganda, Yoweri Museveni ayuu kula kulmay mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo. kulan qaatay muddo dhowr saacadood ah ayuu halkaasi kula yeeshay Yoweri Museveni. Uganda oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya islamarkaana ay ku howlgalayaan magaca howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM
ayay labada madaxweyne isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa howlgalka Amison ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka mahadceliyey booqashada uu ku tagay waddanka Uganda isla markaana kulanka gaarka uu la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni. Maanta waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa Kenya kaga qaybgeli doona shir looga hadli doono arrimaha badda. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, waxauna martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgalaya shir looga hadlayo ka faa'iidaysiga biyaha badda, wabiyada iyo haraha, kaasoo maalinta biriya ka furmi doona magaalada Tri Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya Cali Maxamed Sheikh Cali Bagadi ayaa ka warbixiyey booqashada madaxweynaha uu ku yimid dalkani Kenya. Madaxweynuhu wuxuu u yimid Nairobi isagoo ka helay martiqaad gaar ah shaqsiya madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ku martiqaaday shir weyne ku saabsan dhaqaalaha badaha iyo dhowridda iyo ilaalinta badaha iyo horumarinta dhaqaalaha badaha ayaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi oo soconaya berito oo bisha ay 26 tahay ilaa iyo 28-ka. Madaxweyneyaal badan iyo wufuud badan adduunka ayaa kasoo qaybgalaya arrintaas oo adduunka muhiimad gaara u leh, oo ah meesha isha lagu hayo oo bani aadamku laga yaabo inuu u baxsado xagga dhaqaalaha, khayraadka badda ku jira oo kalluunka iyo ay ka mid yihiin khayraadka badda oo dhan. Soomaaliyana arrintaasi muhiimad gaara ayay u leedahay, oo waxay ka mid tahay saad ogtihiin dalka qaaradda Afrika marka laga reebo jasiiradda. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maalintan maanta ah oo 28-ka bisha November 2018-ka waxaa Nairobi nagu soo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo isugu jiraan wasiiro. Ujeedada madaxweynuhu halkan u yimid waxay tahay berito ayaa waxaa ka dhici doona magaalada Nairobi shir Blue Economy oo la yiraahdo Forthcoming Blue Economy Sustainable Conference. Marka haddii ilaahay ilaahay insha allahu tacaala waxaa kasoo qaybgali doona dowlado aada u fara badan, madaxweyneyaal fara badan ayaa imaan doona. Marka wixii shirkaasi kasoo baxna insha allahu tacaala haddii ilaahay raado waxaan idin sheegi doonaa marku shirka soo gogo. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Sabu Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi. 12-ka bisha Rabiicul Awwal sanad walba waxaa daafaha adduunyada lagu qabtaa munaasabada loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariise bakorkiisa hayale. Waxaana xilligan magaalooyin caalamka ku yaala lagu qabanayaa munaasabadahaasi dhalashada nabigeena lagu weynaynayo. Magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weynaynayo suubaneena Muxamed nabadgelyo naxariise korkiisa hayale. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa ka soo warramay Minnesota. Munaasabad ballaaran oo lagu weynaynayo dhalashada suubanaha nabadgelyo naxariis korkiisaha ahatee ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen maamulka masjidka Nurul Iimaan ee magaalada Minneapolis. Ixtifaalka moliidka ayaa waxaa lagu furay ayadaha qur-aanka kariimka iyo qasaa'ido nabi ammaan ah, iyadoo si isdaba joog ah ay u bilaabatay khudbadihii diiniga ahaa iyo siiradii nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxaana la arkayay caruur yar oo ugu qayb qaadanaysay munaasabadani mawlidka ah akhrinta nashiidooyinka. Intaas kadib ayaa waxaa TV-ga Universal la hadlay mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay ixtifaalka mawlidka, oo ugu horeeyo Sheikh Caafi oo ah imaamka masjidka Nurul Iimaan wuxuuna yiri: waan ku faraxsannahay, Ilaahay baa noo suurtageliyey kadib markii dad nabiga jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay isku dayeen in ay nabiga wixii ay sharfi karaan oo shaqaayahooda gaarsiiyaan ayay sidaan ku dhacday. Xafladduna waxay ku socotaa sidii aan ugu talagalnay, si aad iyo aad uga sarreysa oo aan oran karno maadaama aan u saagnay xafladda xabiibka salawaatu rabbigu wasalaamu calayhi
إلهي بسيدي الصحة ده نروح يهرب قليه مرك آدي آد بأنفرح سنة هاي الشيخ مهد عبد الله كلميه أو كم ذاها علماء ذي كتم مجلة كولومبوس قبل كأوهايو إسلام مرك أنا كسوق قلي احتفال كمولد كأيوه وشجعي أنا وسيد هذا بوحنا سمعنا مولد كنبي عليه السلام احتفال كيسة وواحد لقي هاي سنة بمال بالغو قبته سيد الله على قدها لكن كوا الله يسقطك أنت بدن ما دام مجتمع أو بدن يهلا بدن استيد أو من الصورة إيو أوهايو يا لغو قبته سنة كهرباء هاي هاي سنة كان هالكان ويه مر والبنا احتفال كنبي عليه السلام معان كيسة يوانا كيسة يو حلية هاي مر والبا تلد جوني حلية استيد والبا لغو قبته ما لين كستوا اعتماد وح إسلام هاي كيو هرب وحام هنا كنا كقصيلة معالي حسن او اسنك ميدا ها علمادي كتي من مغالدا سياتل اي قبل كا واشيطن ايا شاقي انو ادوغو فرحي انو كسو قيب غلوه احتفال كا موليد كا ما شاء الله فرحد دي دمانتا لمسو كوبي كرو سيدا انوغو فرح سنهاي حفلدان او تعذيم كا احتفال كا نبيغ موليد كا عليه الصلاة والسلام رسول كا دلشديسا لغو وينين ايو او ان كسو قيب غلوه سنت كي يغوه ريسوايه ما شاء الله وحا ولي إيمانا أرق قاب كان قروح ده بدن حفلة ده ماركتي ولا لها نور الإيمان ماركتي أو رئيس كأوي هاي شيخ عافي إيه أنت لا شقي سول لجنة دي سي جماعة دي سدن دمام با سيد قروح ده بدن أي وسو هبايين أي وسو أجاسمين ونما مولين أو قروح ده بدن ما شاء الله وكلا دم بين تكوت كتير سن أدي أنا وفرح سنة إلهي نوحا وقبري ميزان كده حسنات كينو إلهي وصاره wax lagu mashquulo ama waqti lagu bixiyo waxa ugu khair badan weynaynta iyo ku faraxa nabiga lagu farxay calayhi salaatu wasalaam maxamed muusa nur deeqdar joy universal tv midowga yurub ayaa maanta saxiixay go'aanka ay dawladda britain ay kaga baxday midowgaasi yurub hoggaamiyasha 72 dawladood oo midowga yurub kamid ah ayaa maanta ansixiyay heshiis ay dalkaasi britain ay kaga baxayso midowgaasi isla markaana ugu gol xaraya nooca iskaashiga ay mustaqbalka yeelan doonaan labada dhinac hoggaamiyaha golaha midowga Yurub Donald Tusk ayaa sheegay in 72 hoggaamiye oo midowga Yurub kamid ah kulan ay ku yeesheen in midowga Yurub uu ku taageeray heshiiska qorshahaasi iyo waliba ahdi siyaasadeed oo ku aadan mustaqbalka xiriirka Britain iyo midowga Yurub heshiiskan ayaa cayimaya waqtiga ay Britain ka baxayso oo ah 29ka bisha March iyaha hannaanka xiriirka mustaqbalka ay yelan doonaan labada dhinac raisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa waxa ay imika wajahaysan shaqo adag oo ah in ay heshiis ay ka dhaadhiciso baarlamaanka midowga Britain oo aan la meel mari karin maalintii shalayto ayay sidoo kale madaxweynaha golaha midowga Yurub Donald Tusk iyo raisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez ay isla meel dhigeen halka mustaqbalka Gibraltar oo ah dhulka ku yaala xeebta koonfureed ee dalka Spain arintaasi oo meesha ka saartay caqabadii hortaalay kulankii midowga Yurub ee uu ka yeelanayay si uu u taageero qorshaha ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub waxayna u tanaasuleen sidoo kale sida la sheegay in Britain ay noqoto qof ka go'ay midowga Yurub waa 25ka bisha November sanadka 2018 warkii caalamka waad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa wanaaga inta وحيدين ورمي يانيقو آح عمر محمد صومانيتان إيو كولنتيدان الدنبيه هدو إبرالكا نغبو عذي كودا فينا سيدايو نبت كليو